وصوبحني عمر وهو تهانا وصوبحني عكي معني عمر مركي هرو دغدا على السعودي دغدي مركا على السعودي دي بار مركا جوجي دغدي واسكلا بتي أنا نين حاصلة نقدي دغدي مركا اسكلا بتي حاصلة نقدي حمرا اسكو جوجي حمرا اسكو جوجي دي اساس او حاسم استي نا درغدو درغريجي arkii adeysa wareejinaay adii soonkii haddana soo dhaafay soonkiis abaaradii saddex bilood afar bilood amaan ka dhaban tahay waxaa aaday baadiyi markaa tagay anoo xeerdii maxaa meesha u tagay qof meesha ayaga ka tirsan meesha iga tashkiiliyay adii alcaa taalisa tashkiilinay markii dambe waa ogolaayaa dhahay jihaadkii inaa baxo waa ogolahay ayuu igu dhahay marka oo ugu dhahay asraacina duurka ku wada marka annaga dhahay duur ma aadi karo duqdu meesheeda taga haafadeya xamar ee meesha jooga inuu meesha jooga hadaa ku shaqey kar ku shaqeyna maalinta kuwad waxaa kasoo waday ceelasha kasoo waday masaajidka kusoo waday markaas soconin isla soconayn gidaal uu soo soconayay marka ani waxaa ka dhahay meel kasta isgoos ee markaa la tago waa istaaga isoo gaar isgooskaas macnaha qaabkiisa ku bara waa kuu sheegaa adna waxaa samaynaysaa isgoosyadii afarta dhinaca u baxaysaa waa macnaha calaamooyinkii iyo wixii laga kasaa iyo aa soo ogaanaysaa saasaa dhaha annana waxaa ka sugaa isgooskii dhexaysaa macnaha dharka gadanaa ninkii markuu meesha wixii sameeyo dhar uu meeshii soo barto isgoosyadii soo barto waa ay imaanaa marka waa wadaa haddan isgoos kala geynaa haddana waa u istaagaa waa isoo gaara meel isgoyska markaa tago haddana waa u kala sheegaa isgoyskan waddadan meel hebel tagtaa ta meel hebel tagtaa ta meel hebel tagtaa u kala sheegaa asna wixii meeshii maanaa isgoyskii inta dhinacan hoogaa u raaca dhinacana hoogaa u raaca dhinaca hoogaa u raaca markii dambe waa ay imaanaa haddana adiga saas soo yeelaa ilaa x controlla keen maalinta koowaad marku waa isku soo daray markaa isku soo daray maalinta labaad anuu isku soo baxaa laakiin asan axmed ku soo waca ayagoo qad isku jira aa isoo wacaya marka wiilkii wax ku dhegayso leeyahay meeshii muraajicaynaya marka dhow malaa kusoo waca waa wareysanaysaa meeshii aa ku wareysanaysaa leeyahay isguusidii a ku wareysanaysaa ayi aan ka dhaha galabihii amalo isoo waca wiilkii qadkan iiga soo gelinaa adii meeshii waa weydinaa waxaan leeyahay isguuskas mubarti ay dhinaca waddada dhinaca midig aad intee aadaa intee tagtaa waddadaas intee tagtaa dhaa waa weydinaa asna waa kala sheegaa waa fiican yahay dhaha adii maalinta afaraad haddana kulmaynaa maalintii afaraad markaa kulanno haddana waxaa x controlla ku wadaa waxaa geynaa ilaa banaadiraa geynaa waa banaadir markaa gey waddadaa waxaa kasoo ridaa haddana tarabuunka kasoo ridaa warshadda caanaha soo marsanaa haddana ikisaasaas usoo galaynaa maalintaasna markaa waxaas bara galabtii haddana waa kala tegaynaa haddana sidii maalintii koowaad ama haddana macnaha ninkaas saas waa aalidha haddana marka maalintii saddexaad markaa kulmayno asigaa waxaa laga rabaa inuu xorqabto oo meeshii i kala sheego meeshaas meel hebelaa la dhahaa waddadan meeshaasay tagtaa ta meeshaasay tagtaa ta meeshaasay tagtaa inuu asigii dhaho la rabaa annaa ka dhegaysto aa daba socdo ilaa meeshii aan soo baray marka wixii ii kala sheego marka sidaasaa ka kala tegaynaa ninkaas marka haddana nin kale waay haddana ninkii kale la ii keeno asna sidii aa ka sameynaa adii ilaa waxaa saas wax ku baray ilaa saddex qof sheekadaas le wax ku baray magacay ibraahim maxamed cabdi waxaa ku dhashay jubbooyinka carow oo hoos tagto bu-eer mise bu-eer hoos tagto meesha kusoo dhastigsiiso kusoo barbaaray meesha kusoo wax bartay qur-aankana caraafa ka gaaray kadib anoo meesha jooga ayaa nin al-shabaaba meesha jooga ayaa oo qaraabanaha ee raac jiray meesha raac jirni oo qaraabo saaxiibkii ah waa la baashaar jiray soo la baashaar jiray kadib markii abaara baashaanle kadib waa soo baxeenay aabbey soo waday waxaa waxbarashadii soo diray ceelasha imaaday ceelasha anaa jooga oo hag iskuulaa ka dhiganaya iskuulkanaan dhiganayaa ninkii saaxiibkii anagu soo tagaaya soo wacay oo al-shabaabka ah
tiya soo wacay waxaa dhahay in la shaqeeyaa dhahay markii anigana waxaa dhahay shaqadaas ma gali karaana kadib shaqadu wax weyn maha in shaqeeyaa dhahay diyaara dhahay nina idu soo xiriiri ninkii idu soo xiriiri asina way soo wacay diyaara dhahay oo shaqadaas waa gala arshuaa noqonaa dhahay arshuaa noqonaa waa inad shaqeynaa dhahay kadib waxaa kula shaqeynayaa muqdisho magaalada inuu wax amniyaadka madax jibis ka sikado aan kula shaqeynaa diyaarayna naagtaasaa i bartay oo midow gaaban buurun xoog leh ay bartay waxaan geysay meel guri ay geysay ceelash ka tirsan kadib waa meesha ka tagnay guri ay geysay guri markii i geysay bustooradii ay baraysay sidee loogu shaqo gali kara maanaa sidee wax loogu diri kara sidee wax loogu diri kara isii maanaa adi isku difaaci karta ayaad ii soo bartay marka naagtii waxaa i bartay marka hore birtaa macnaha qaabka oo waxaa waaye maxdaal allah baddeeda rasaasteeda aada dhammaato qaabka ay noqonayso saa isku bedelayso macnaha calaamadooyinka laga garanayo hadday macnaha birtaan fiican tahay iyo hadday wax ka qaldan yihiin calaamadooyinkeeda ay bartay markii hore markii calaamadooyinkaas ay bartay isaa loo furfuraay ay bartin wax ka bacdi waxaa la i baray haddana qaabka loo qaadanayo qaabka loo xiranayo iyo macnaha saa loola soo baxay iyo saa laga xaraynaya haddana la i baray marka macnaha qaadataankana waxaa waaye haa macnaha inta labadan gees inta u dhexaysaa laga qaadanaya la ihahay marka inta intan inaad dhinacan ka marta lamaro dhinacan ka marta lamaro marka weli dhinaca midig midgeedaa loo badeya saasaa ay bartay marka la soo baxay baxitaankana waxaa waaye gacanna waxaa ii sheegtay in dharka laga qabanayo gacanna birta laga qabanayo koolada markaa la soobay gacantaanna saasaa shaarka laga dhaha tanna saasaa lagu soo bixinaa macnaha tan waa laga qaada tan waa hal mara is macnaha hal ilbrex gudaantiisa aa laga sameynaa ka bacda ninkii aa shaqadii ka galaysa aa u socotay ninkan waxaa shaqada laga galaa 3 tilaabo ilaa 4 tilaabo meeshii ugu dhow 3 tilaabo waaye inta kale waxaa waaye ayga meeshaas leh waay laakiin inta kale waxaa waaye feerahanaa laga tooganaa ninka hadduu kuu soo hadduu kuu jeediy haddaa kuu jeedinba kuu jeedinba marba hadduu macnaha wejigiisa dhinacaa soo jiro meelahan waaye waxaa ku tooganaya waa kuu dhacaa ka bacdi aa dhammaastirnay ninka hadduu dhinaca kale u jeedan caadi waa tartiibkaa waaye markaas waa fiican tahay ninkan waa dultagay tartiib madaxa u saaray aboosin hal habaa ku dhufine ka bacda alaabtaada xaraysine dadkii meesha joogaa ku ka xiran tahay marka hoosha markaa shaqada aa qabatid dadkaas waxay sameeyaan aa sameyni adi waxaa ka mid ah dadkaas shaqada markaa dhacdo qofkii la dilo ama dadka qaar waa cabsanayaan waa istaagayaan ada tartiibkaaga u soconaya marka dadka istaagaan soconayaan tartiibkaaga u soconaya mana ordaysid mana istaagaysid tartiibkaaga u soconaya hortaadana hortaa la iska fiirinaya dad kale marka adiga waxaa ka filan dadka meesha joogo dadka haddaa dadka cararaan adina waa carareen haddaa dadka joogo caadi adiga u soconayan bismo ma carareysid haddaa dadka cararaan keliga aad cararatay adaa balgaasha kana wadta ma carareysid tartiibaa isku soconaya laakiin haddaa dadkii kale ordaanna waa ordee saas waaye dadka hadday ordaan waa ordee hadday dadkii ay wada naxaan oo nin kasta meeshii istaagan tartiibkaaga u socone luuf markaa gashid markaasaa ordee inta dadkii markaa shaqada galaysa ku arkayaan intay ku arkayaan ma ordayso dadkaas oo markaa ka qarsoondid aa meel luug aa gashid markaasaa awaareyna aa ordee oo dad kale cusub ku arkayaan dadkaas aadi waa ku ordi kartaa laakiin dadkii markii wax diraysay dadka ku arkayeen midkaas hortooda ku ordaysa tartiibka aa u socone lugaa gale lab lugaa dhasdhaskiya ka bacdi gaariyaa raasine meeshii waa ku fogaanay ka bacdi alaabtaadaa iska wareejinaysaa sheekada kowdii an xaafadda joogay asina xaafaddiisa joogay asi waa soo baxay tabeelaha imaaday anigana waa isoo wacay meesha imaawaa lahay tabeelaha imaaday meesha masaajidka dabaqeenka afar madaalla haddana meesha mar labaad aa meesha ku kulannay oo tabeelaha haddana ku kulannay markaasaa shaqana noo diray marka shaqadana waxaa waaye inaa qof la soo dilo waayo
أرك أنكو مساجد كان جوجن مساجد مسجد الوالدين أنكو جوجن أحمد طهان قد هاي ثقافة ونيسين معنا ماشى ساعة جبر إنك ما نيسو ماشى جوج هي أقول أنا ناقة إماتي أنا مركز ماشى جوجي أساو بحي أنا لسه أيوة حالي قد هاي هرمود تبالة إمو تبالي هرمود إمادي أرك ماشى إمادي جبر ماشى كلوني جبر دي ماشى سكراني alaabak soo qaaday adeen baa fashion ay diibtay oo iskoolada ku jiraan baasha do soo qaaday horlek baxni meesha ku daan baa fashion tii ku soo qaaday aniga ibraahim iyo waasil aanay bacdi ay xirnay laama ya gooni dur meel aadi looqluuq ma la galnay baasha xirnay ninka xirti bacdiin waa laabi jeeb ka gashay waa baxni markaa laama ya imaanay axmed kiyana soo waay markaa arkoo dha axmed meela idin tilmaama meela tagaysiin ee wadadan oo iga horkeen aaday islaamada lamiraha soo raaca baar marka socotin isoo waa ninka maana ninkaas la hadlay nin gurugeysna waa la tilmaamay gurugeys garis baarli way dhinacaana ku jira laami dhinacaana ku jira waa la tilmaamay haya dhaanay marka baar soconay axmed kiyan soo waayay ayay sii waan waa soo baxnay adii laamiga meel dhex maraynaa marka oo ugu dhaay meel buloon dheel ah ron dheel ku yaala salax ku yaala marka tag aragtid soo wa ayaa dhahay meeshii aad tagay salax iyo marka arkay waa waay axmed kiya waay kadib waa soconay ninkii u baxnay ninkii u soconay laamiga gooyni jid cadaha saanu gooyni axmed kiya marka qof aad ku soo gelina qofkaas wax wareysana qofkaas dhageyso ay dhahay ayaa ku dhahay axmed kiya qof aad ii waay adiga qofkii aad qadka ii soo geli guri uu ii tilmaamay oo meesh ku yaala gurigii la ii tilmaamay waa adii tilmaantii aa ka qaatay gurigii aadnay saa u soconay gurigii waa fahnay waa tagnay alaa taa gurigii meeshiisa istaagnay abaara meesha joognay ninaa gurigaas ku jir ninkaasaa shaqo qabanaysiin aan dhahay hayiya dhahnay ninkii waa soo waynay waa soo laabanay laamiga imaanay mar labaad haddan laabanay meeshii aa tagnay waa soo marka saddexaad marka axmed kiyaa naga dhahay guriga u gala ninka guriga u gala guriga marka markaas aad soo fiiriyay aan dhahay marka hore gurigiiyaa tagnay guriga markaa tagnay wiliisadii waa inahay marka go-aana qaadanayna waa galaynaa guriga dhex galaynaa waa gurigiis waa aar hortiis ilma yaraar hortiis u dhahan ilmaha waa gudubnay guriga markii saan ugu dhiibanayna dad ma joogin naagtu bisa fadhiya idan taleefanka mashquulin markii aniga guriga saan u galnay markii saan laabanay le ana aragtay marka waxaan dhahday waraa yaaway maxaa yaaway aan dhahay maxaa rabtiin ay wax maramna dhahay luuqa soo gana soo baxna adii saddex maalin kaba maalinta afraad ah haddan aan iwiilkii kulannay haddan anakii sii bixi rabna haddan shaqo kale haddan naga mashquulay marka shaqada taas tan haddan lanu soo qaban doono waay marka aan iwiilkii waa kulannay isna meeshii maalintii hormuuddii imaa waa lii dhahay hormuuddiiaan imaanay gabadhii haddan alaab na siisay aa ka qaadanay waa israacnay an ibraahimkii mid asaa qaatay mid anaa qaatay marka meeshiiya aadnay haddan ninkaamahna waxaan noo diray nin oo askari ah oo meel dhismo ka socoto canshuur ka qaadanayaan noo diray marka hore dhismadii soo aadnay dhismada waa aragnay ninkii aweynay marka ninkan meel dhismada ma joogna meel kale ush kale ku jiray meesha kuureegnay luuqa galnay oo soo laabanay luuqa galnay oo soo laabanay waa waynay waa baxnay ninkii meeshiiyaa tagnay askarigii waa waynay meeshii dhismaha waa tagnay laakiin askarigii yaa waynay waa fahm weyn ninku yahay oo fahmi weyn abaara meesha ku laabanay markii dambe waa waynay aa dhahnay waa soo baxnay kadib waa baxnay dhismada horteeda meel darjiina ku fadhiisanay alaabta wareejiyaan dhahay hayaan dhahnay anigoo hormuudii usoo socon haddana waxaan dhahay niyow nin kalaa aragnay haddan usna meeshii hayaan dhahay haye intee joogtay hormuuddaa joognaa haye qofka xaafadoo kusoo dhexbaa hormuudda imaanaha meesha ku sugoon dhahay marka ayaan dhahnaysaa meesha u joognay qofkii meesha imaaday waxaan dhahay tabeelaha isgooska imaada waa soo baxnay isgoos tabeelaha imaaday marka ninkiiyaa marka meesha qaadka gadan wey xaafaduu jiray markii hore meesha imaa marka qaadka gatay aan na tusay marka ninkiiyaa meesha ku aragnay qofaa qadka la ii soo geliyey qofkiiyaa is wareysanay ninkiiyaa la itusay waa la ii tilmaamay waa arkay meeshaa ka soo raacnay adi ninku waa kana ninkaa la dil raba isdeji ninkaana dilayna diyaara leh waa soo ninkii jaraa soo gatay waa laabanay
وحالا مركز بدن هذا بدها داس أرض وأسكر هذا وأسكذا أسيسان التعيني وأسكر بلاينا هذا أرض إنك معنا عبد كلا كريدين بعيش ممكن اللغة قرينا ومكردة لكن مركز صور عن أبار مركز عادي ممكن مين حافظوا ده حقله ولا ميج لا ميج إن عيسو مرة ولا مين حافظوا ده مرة ممتع لا ميج بينا ودك لو استعمال عام ممت خاص أول مركي ممكن مركارني ماشين مع هذي أحمد كيسو عينك والدين تسمع حد عاي وقل لازم تينو لا وقل رملا عاي كتير نمكي كودي سام ورو وحر أنا شكي أنا شكي أنا قدارة ترتيب سواني كتير وعادي سكتوسي كودي مركي وحنارك مالينا مركي جاتك أصعدي هذا القدرش نجاك مركي زولا وأنا ناركي مركي كتير أنا قدارة مسلمني وعلى قبس هذا الصعود وكذا من قرطان وصعود أص قرطان وصعود أنا كنا وادب صعنا أحمد كيا شغل قال لا وقال رملا دهي أيه ويقول دهي marka ninkii marka naga shaki in dhimankan laamiga weynay dhaxlaan soo dab soo aan man soo gaarayeen man naga xirooyin seeway ama loo isdhaay ninkii naga shaki marka mar dadkii asal soo dhin waa ka heera gidaal uu soo heera waa soo fiirna atan waa baa dadkii uu gaara adey saasa u yeelay markii dambe ninkii axmad kii ay soo way anko shakiisan xasameen anko dhayn axmad kii soo way u dhay mar shaqada waa dacday maxaa dhacay u dhay أرنك وأنا كش كيسين يعني كف أو عادي سو جيدو سو فيرنا يعني سو درت أرنك مخصوص جيدي أرنك هالمرة تجا حاوا يا هال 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 ده جيدي هدوء هالمرة تجا بدو كود بلاو وش بعد ما نسي لا يدين فزينا ولا مرة هي ده هني هذه سا أصل ده وسؤال أرنك لو قف ده حدا أنا كجرتين لو دي قف ده عفني لو دي قف مرة ده عفني أرنك يعني لو دي أسكريا ده حدا أنا كجران مرة أحمد كيا مركو عن الأسكري جاسكر إن الواحد عن الجارسين على الدين كربا أحمد كوه عن لها أسكري جاس إن الشغل قشين أسكري جاسكر عن الجرافين على الدين كربا هذا جرافيسين وعلى الدين جرافينا معنا أسكري جاس إن بدباديسين أسكري جاس أنا مش لو عنا على الربا كنت أشتقف كاسكر هذا واحد جارسيسين إن على الدين جارسينا أنا قلبه قشت عيلوين هي عن لحني marka ninkeenu waa naga shakiisanay ani wiilkiya marka waxa ka tashanay in aan ninkaasna aan galno kaalna aan dhaafno waa loo soo sheegay marka ninka naga shakiisan qaabkay u galnaa dhaxnay isdhaanay marka aniga ayaa waxa dhahay ninkaas badda hal mar ku wada bilaabeyna marka ka bilaawno aan horaa maraa macna ninka ilaa ninku wajin waa badda waa gabi karaa waa arar karaa hadal haduu gabto haduu arroso macna aan u fakanin ninkan badda daa ku ridnaba إن أنا مرة هريه هريه كمرة معنا يعني هدو أبدي أسك جبتو سو أردو سأتوكتو أنا حسمين إسا نكان هدو معنا أبدي كي جبتو أو دمعو إنا نغسو ديغو نغسو بودو أمد إن أنا كان أردو ودمعو أنا أدا أسكله شغبي أدا قليس هي سيدي يا كتشني مركا ننكي مركا أتقني مركا دي سودو هاي مركا وهانا هيي لهنا طلاب هيي soo baxsan marka aan soo baxsan marka ninkii marka u tagnay abadiya ku wada ridnay aan waa mida ku riday ninkaan mida ku riday marka ninkii waa fadhiistay adey abada ku dhacday laakiin aniga waxaan u maleeynay inuu abadii ku gabadeey kala marka abad kale muridina ninka waa aqmaray marka aqmaray anoo hal tilaabo ama hor ka maray marka wiilkii gidaal asan shaqadiisa ku qabsanayo meeshii ugu soo dhaagay sabadi waa riday waa taagan yahay aan shaqadii aan qabsanayo marka idan balantiya fulinay hor soo maraya hor maratanki aan maraya wiilkii marka bad kale soo tuuray wiilkii iyo ninkii labaduba hortooda jira ani marka wiilkii abad soo riday anoo wiili aan soo jeesin hal tilaab ama hor maray ay wiil abad igu soo riday ay igu dhacday sa dhacay ninkii abad ku dhacday dhulka isun gaarin ama la hormarino farxaan marka hormaa habada soo riday anada abadii riday asaa ku dhacday gacantooda abadii marka igu dhacday anigu ma dareemin marka soo jeesaa is dhacay marka abadu ma dareemin gacantina waa jaban tahay marka saas soo jeestib ninkii oo sii dhacay arkay marka dhulka sii dhacay marka waxa ay gashay kaalay dhamaastir saas tii aan dhahay gacantii ay soo qaatay weysay marka
gacanti uu soo qaadmay saana dhaysan laba jeer ay buuti markii dam waxa arkay gacanti oo dhig kidaa arkay markii oo dhig geedo qabanaayo marka hadsaas ba hada arkay gacanti aan inta qabtay luuq leeg galay markii aney luuq markaa galay wiilkii asna xabad kale ma soo ridinne waa soo dhaafay meeshii aan xabad ugu dhufnay markii soo istaagay alaba baalada kale ridi oo dadkiina ma soo fiirnay kala cararayaan dadna meeshii ma joogaan tabakaay riis meeshii ku taalay dadkaas ma soo daba socday laakiin markii xabad bilaawtay waa carreenaan dhacay markii ninkan laba baalada ku ridi ma askarigii ma ku waafsanay burinay moogii markii adiga askarigii kalena sidii ha ku orday markii aan luuqa galay ninkan waa iga soo daba maray markii waa ay imaaday anaga socdo igu daba imaaday se waxa u dheenaan dhacday ay jibiisiyaan dhahay marka waxaa iga qaaday biskooladii iga qaaday isbeerkii jeebka ku jiray soo bixi waa iga qaaday go'aanta uu qabtay adii laba luuq amala dhaafay luuq saddexaad amala IFDC meel eh IFDC waa baxni luuqa galni naago meesha ka arni waa gardhaani waa socni luuqa horey usii galni meel meesha fadhiisa si marka dhiig dhiig waxa u galay shaarkii soo qaaday gacanta ugu xiray shaarkii iskasii gacanta ugu xiray marka ani waxaan dhahay niyo ani macnaha markan wax ma u jeedo ma socon karo mooto ii raadi ayay ugu dhahay meeshaan fadhiiso way dhahay meel uu fadhiisiyey waa iga tagay si meela fadhiistay anayn bastooradii waa askadhihii meesha agtaysa dhihi mooto soo raadin mooto ii raadi anayn mooto soo raadi mooto labo mooto ay dhaafeen tishdaad ay istaagtay waa hashiini saddex doolar ka hashiin walaalkay xanuunsan iqaada dhahayna waalka maxaanu saaye saddex doolar ka hashiini oo soo baxni ninkii uu imaanay inta istaaga dhahay meeshii gadaal unaga meesha maanaa xor ama la istaajiyey mootuu ii keenay marka mootada markaa ii keenay garabkuu isoo qabtay mootadii afuulay ani alaabtii iskooladiina asaa wada labadii habuub asaa wada meel maanaa qushka ama lasaan oo si fadhiyay hoostiisa dhigay tiidin meesha dhigay tiidiisa asina meesha dhigay ana markii mootada soo qabanaya meesha dhigay tiidi asina waa kor saaray oo bax mootada koraan ahaa mootada koraan mootada markii koray mootadii hor waxayro hor usocodhahayna hor usocday anaa soo qaadi marka labada anaa soo qaadi unta soo gashtay unta geritoon unta geriyaro saana u qabsaday mootada soo raaday mootada koray meesha waa meel askar joogtaan masinin dhahayn diyaar waa dhahayn ninka maxaa ku dhacay dhahayn ninka waxaa jiingad waxaasa dhugtay dhahayn saas maya abis waa baxnima aniga mootadii aan isoo fadhiisa isaaray mis mootadii asoodii kusoo fuulnay saddex doorara kusoo heshiinay ay dhaheen waa soo baxnay marka laamigii kusoo dhacnay waxaa soo aadnay meeshii ninkii laga dilay aa soo aadnay marka saa u soo socona meeshii oo waxa imaanay askarna joogto dadna joogaan meeshii ninka dalgu dilaa agteeda saanu marnay waa aal ninka meesha waxay joogaarna waa marna marka meesha wax ka dilayna iyo waddo issaarana tii hadday aan ka bixaynay aa marn doonaa markaa isoo qaadin ko waxaa marin doonaa meeshii qofka soo dilnay aa usoo baxnay meeshii markaa saas u tagnay adiga hogga amaanatahay inta waddo ka leexanaysaa kana iyadoo askarna meeshii joogto dadna joogaan aa ka leexanay xaafadiiyaa sidii ku marnay marka xaafadii markaas oonay adiga waddadii waxaa ka dhacnay iga dabageey kasoo baxay sida tabeelaha kasoo dhacaysa xagga ugu dhacnay dhinacaan waxaa aadnay tabeelaha aadnay tabeelaha isgooyska anigoo gaarin aa marka gaari ciidanka booliiska ay leeyihiin oo ambalaasta ah marka waan dhaaftay in dhaaftay umaleynaya hortana istaagtay markii horta istaagaysayba nin askariya madaxii soo maata arkay markii saan istaagayaynaba mootada istaagaya asigana hor istaagaya iyoba waa lagu soo dhex baxay dhinacna sweera lagu soo qabtay meesha waxay bistoo dhar kor qaasha aada kor qaaday bistooradii waa naga qaaday isbeerka naga qaaday waana xirxiray sidaan nagu soo waday alkool meel luuq a galayna hortaan nagu soo jaray sidii aan nagu qabtay.